ننال سمكار سمنا دمال لسو فريسنا وكلها كوريت لمركز مباد لباتني تدون ملين وسميروا عنك لباتي تدور سو شكتي لباتني تدون ملين وكسميروا عموتين كان ديلا مباد أريد أن أحمد أريد أن أحمد الله أريد أن أحمد أن أدولك في حق الماء أحمد أن أحمد أن أحمد أن شركي قلاوة تشي خرنكا استوبنا كل ما استروح الوانا العت أقوى وربع يعينا شعب مر هاد هاد كل شعب كود عي هاد نشعب كود عربع ما طيب بدي أو عاد ما لك سوبي خربا ما رجنا بون مرنا ولا هات مرنا دولة دي شجاعي دول دولة اللي بعطلة نهاية ما هي فايدة خربا ما كهلنا بس أنا كتبي اللي بعطنا شيء جي سهل لابد دولار هاد يكون صدران حتى أغنية بتقب أو حتى بتقب أو متع وما هاي إنه وما أود إنه أنا يا مطلع يا بن ده أم لاين دخل يدور اللي جهلا يو أيجنا بجاجلها نلا صو نقدان نلا أركان أنا معلوم بينا هرت رقف أو نوع ما هو أو غير أو لسنا بس أو قطنني أنا قدر نقوم جيف والله أريد أصحاب أركان إن أرين تهاي إن غيري نلا قد يشتو بس أصلا لقى قطو علمنا نلا قد كرسوه كل جوان إن دوانها مثل الدحمر يبرح بمشدة وكو أدنى إن وكسو بحي تلس كعيدا كإلى لدى ودوي كترافي كذا تاسو كو أدنى إن العجو درا ذا لصو دول لجاي جديد كبجاجليدا taas oo ku aadan in 27 dollar ah looga baahan yahay wadayaasha gaadiidka laguna hubinayo badqabka mootooyinka telefishinka CBA ayaa arintaasii u soo koorgalay si uu wax uga weydiyo darawalada ka xaya mootooyinka isla markaana wax ka weydiyo jiritaanka wararkaasi sheegaya in lacago 27 dollar ah looga baahan yahay bajajta waa kuwan qaar kamid ah bajajleeda oo ka falcelinaya weydiinta su'aasha aan weydiinay ee ku aadan jiritaanka lacagahaasi 27 dollar ah waxa ay buurdina ku raaciin dartiis marka mootada marka ay mootada iska dhigay taay mootada dib ay aragtida ay dhibeyso waa iska dhigayna aan u sheegana furaa waa gadan abri waa ku taariibaa walaa hayelina inta ka badan waa meel ay rogsana laana dada biilka la aday waxa leeyeen mootooyinka 27 hal keeno waa la soo rogtiyo hore dadka deen ay ku galeen la hadda ilaa ay la taageeyeen marka moota irtaaqada ay u maleeyaan irtaaqad laga maraadinayo marka waxa waa dadkan biilka dabka leeyahay ku shidanaa waay marka dadka dadaa ka tagay aniga hadaan aan ka tagnaa noo sheegaa shurti aadan 18 walba xataa shurta aad 10 laga reebi la hadaa qodax naga la baxsho kale noqon mid noqoleed marka waa waxaan la yaabanaa waa taas aniga anaga dimaan dawladda ma horta madaala waxaan la yaabanaa waxa waa madaala soo u joogaba si nin geeda geeda soo caba camal wuxuu soo almaro wuxuu soo jiraaba wax la keenan 27 waa la soo jiro war meesha aniga nin oo asii shaqadiisa gafay aniga waxna weydiinaa magaalada laamiyinka ciid yaalo oo wadada sodonka iyo wadada kale ee wadnaha ciidad oo wadooyinka ciid ay gooyteen nadaafadu ku guuleysan maal laxaan waxaan fiin waxa arkay nin abaalmarin la siinayo oo wadooyinka oo ku guuleysan nadaafada maxaa nadaafada abaalmarin jirta magaalada aragtay wadooyinka gooyay biya gooyay marka aniga waxa la yaabanaa taas waa marka nin taas shaqadiisa qabsan waayo waxa ku dhahay mootooyinka wax laga qaado maxaa lagu qaban rabaa horta waxaan noola sheegaba wadii wax lagu qabanayo waa dhiibeen arkay caafimaadka mootooyinka horta anaga hubsana caafimaadka mootooyinkeena geerishiyaan la xiriirna anaga samaysana waxayna jeebkeena ka samaysanaa dawladdu waxay noo samaysay male dhibka ku qabnaa taraafikadaasa waxay yihiin buugkeena ku dhahayaan buuggii taariikhdiisa soo kuusacanta oo cabkuusacanta jeebkeena kaga gishtaan lacag shaaftay ku weydiinayaan marka dhibka ku qabnaa taraafikada taasa kamid ah meel walba jagboontiyadana fail dheera galeena hal koorsa qaade koorsadii waxa laga yaabaa 2 saacadood 3 saacadood inaad sii wadid oo failkaas jagboontigan hadda ka baxid koo kala sii maree jaama noo sii dheer anaga maalin walba inaad horta qof oo noo imaado oo guri aan u dhisna ama bas aan u gadnin anaga dan noogu ma jirto wallahi arrintaas waxa uu arkaa in arin tahay in guriyana laga dhisto boosasna laga gato ilmana laga karsado kulli waxa leeyahay cunugi xoolaheena lagu kiriya anaga oo dhididayna oo rafaadayna oo maalin walba xabad dhegteena ka dhacayso oo hooyooyinkeena lagu aflagaadeyahayo marar qaarkeed ulan la dhacayo haddana tiyaar aalu kunahay haddii uu xasilka maxamuud ee ka tahay arrintan dhallinyarada xanaaqaano oo hub ha qaataana ama dhac ha bilaabaano wallahi kulli haddii aad dhac bilaabanana waxa waaye waddanka saamisi ahaa haayo wallahi bilaa muruga nagu disho mootada caawa haddaad jabito xaasilada beritu magaalada maxaa kala kulmi doontaa dowladda maxaa amar ka soo bixi doono waxa iska soo baxa amar wadooyina lama dhiso dhibaatooyina la kulanaa taraafik meel walba noo taagan jagboonti aan horyaalaan marka waxa waaye niyahow kulli anaga waxaana dhallinyaro waddankooda aaminay inay wax ka qabsadaan diyaar u ah mabaanta dad ma dhacno hanti ma boobno baashaanaasaa ku shaqaysana ayada annaga aan leenahay waxaan riski waxaa noo sii dheer inaan macnaha meelaha qaar aanan aadi karin haweenada aanan ku shaqaysan karin annaga oo u baqanayno nafteena iyo gaadiidkeenaba intaba mashruucaan waa mashruucaan hirgelin hadduu hirgelane mootooyinka madaale waa u dhiibeynaa si meeshuu geysaa geysay annagana dhallinyaro soomaaliya nahay fikrada iyo wax waa la imaan doonaa insha allah waa swl ba eega ee dhallinyaro soomaaliya ahayeen anigana wax waa la imaan doonaa fikir insha allah yaanu dhiibaysaa qofka u dhiibays ma taqaanid mabaad
نحن سمكار سمنات مال سوف ديسنا وكل كروت لمركز ما بعد لواتني تدوم ملين وسمير وانا كل واتي تدوم دور سوشكتي لواتني تدوم ملين وسمير وانا موتين كان ديلا ما بعد أي واحد خلد لنا اللي ماني أنا قد شقيستان ناي أول ألبري شقينين أول على بس سنة على سنة شقينين ما بعد عد موتالي هدانا هالك السنة وحكى شقينا لح بلود وما جي فنا هالك السنة ويا إذن هذه حتى لاق هذا حضرنا وحالو ده مركي بتقبك أو بجات كلا عطني تودور عربي كبعدي عدي حوالها سنة سنة محالي قادنا حولي حتى أنا يوم سنة سنة أنا وحولي مركز إنتاج دي كنتو أنا سنة استو أنا بديروه مرن أنا برنامج يا صاحبي لا يدولا ده أمني جو وزير ده وزير جديد ك دي بها سكول عم تانا برنامج كسنو حلاقة قبتو أنت محمد أدي لو حمار الله أنت من عبينا دولة في حي وحكل ما من عبين وحكل مرة وحور ما شركة قلا وتشي خرنكا استوبنا كده مستروح وانا لعت اوقي ورا يا عيون الشعب مر هاد كره شعب كود عي هاد شعب كود عربا يا عيون وحنا دور سنه كسو قال كسو قال خبي هنا كده مستر ما عيون توجي من مستر يا عيون بحكي معاه حلوان اوقي استوب ما استوح كل مره شعب كنا ورا ودعي حد ما عليه لا شعب كان قبط كان فرين بجاجل واحد من عيون اسك علي بحكي معاه عيون اسك قبطان دو كو هيا ما دولدان هاد كور دولد أفرت تونج شيء guriyaha bad qabkoodana waa inay fiiriyaan anaga 72 sheegaysaa he 2 dollar haday ku soo daraan xitaa ogoniyo bad qab oo moota uma ahayno uma awoodno anaga moota la yaaban haday u malaynayn dakhli adoon in laga helaayo ayagana bajajilaha nala soo noqdaan nala arkaan marka waxaas anagu waa ka soo horjeedna raalina kaman hin waxana raali ka ahayna mana lagu sameyn doono insha Allah taala Abdulqadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho kani waa premier wallet لعب ودر صاحب كاغا وغا ديغا ميل كاستا كوبخي بيلاشا ودر هانا لاغا سودر ميل والبا كامامولو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دغمانتا او كوماري كون هورماري نولشادا دقاله بريمير والر